محمد حسين روبلي رئيس الوزراء جمهورية الفدرالية ايه الصومالية هي كبر بحيي كل ما ذي كل دوبنا أي وكل خيب قلي مجال لندن أي ودن كيو كي روبلي أي شيء إنه كخيب قلي شركة عالمية أه أي لو جهد لي واحد برشاد عرورته أو ديرة لو جسر أرمها الصومالية كديب ماركي شركة سيل لو عزومي السجا يحبنا كم إذا هدول دا الصومالية أنا رب هالكائن أنك جاه الله وحوي سفر كيجي أو هذا الحمد لله إلهي سونا بدع ليي سفر كوحوها سفر أن كوجولي سنني مثل كواد وحوها سفر وحبر شو أو ينوع السومين جي بي إي جلوبال إدوكيشن بارتنشيب أو صوماليا مركز الغرب استعجن عن سين تحبر شدا dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay qayb muuqatana waa ka qaadanay si wanaagsan oo nalagu soo dhaweeyay waa inayna garab istaageen sanooyinka soo socotana waa u codeynay inayna garab istaageen annagana aan wixii gacanteena aan ku garab istaagno waan u gacan taagnay si wanaagsan uu ku soo dhamaaday ra'iisul wasaaraha Roble ayaa intuu ku sugnaa magaalada London waxa uu sheegay in uu kulamo kala duwan la qaatay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi oo uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo xilligan ka bilaawday deegaano ka mid ah maamulada dalka waxa isna barbar socday kulamaan la yeeshay dowladda Ingiriiska ra'iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka humanitarianka amniga guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay oo waxaan isku afgaranay in wax kasta oo uga baahanno oo macquul ah ay hore noola garab istaagnaayeen haddana ay dadaalkoodii sii labanlaabayaan waan isku soo afgaranay isku soo wada duub shirka safarkaas wuxuu ahaa safar ilaahay nuugu garab istaagay guulo fiicanna aan ka soo gaarnay alxamdulilaah waxaan rabaa halkan inaan uga cudur daaro jaaliyadda UK runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool oo u diyaar garoobay inaan la kulmo laakiin iga hor istaagtay caqabada Covid-ka oo ay jireen Covid-ka cudurkan oo iga ogolaan waayay inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restriction-ka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK marka uga cudur daaraya insha Allah marka la isku soo noqonayna Zakriya Usmaan Abdi Zaki Somali Warbaahinta City.